sida meedia ugu imaa warar xaqiiq ku salaysan sirar qarson warardeeganlaadaawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dembeeyey xoog xasaasi ah dagaalka laascaanood oo gooba hor leh ku sii fiday iyo wararkii ugu dembeeyey maalintii saddexaad oo dagaal xooggan ah ayaa magaaladaasi ka dhacay rag hubaysan oo magaalada muqdisho ku dilay xildhibaan kasoo jeedo maamulka jubbaland aan ku horeeya warar dheeraad ahi ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda magaalada laascaanood kaas oo galay maalintiisii saddexaad oo xiriir ahay waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan dagaalkaani ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu mar kale saaka dib ugu bilowday laascaanood wuxuuna ku fiday jihooyin hor leh halkaas oo ay ku dirirayaan labada dhinac wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aaga goojacad halkaas oo talisku leeyahay ciidamada somalilan waxaana weeraray ciidamada deegaanka ee s s c kadib markii ciidamada somalilan ay madaafiic xooggan soo tuureen labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka culculus iyo madaafiic xooggan oo ku hoobanaya aagga goojo ja cad sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ahi sidoo kale labada dhinac ayaa helay gurmad ayada oo uu haatan sii xoogaysanayo dagaalka ka socda halkaasi xaaladda ayaa weli ah mid aad u cakiran waxaana dagaaladani ay saamayn ku yeesheen dadka deegaanka ahi ee ku dhaqan halkaasi dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi iyada oo ku baaqday in dagaalka da eh si la joojiyo kadibna la wada hadlo dhankeeda qaramada midoobey oo war ka soo saartay ayaa dalbatay in baaris rasmi ah lagu sameeyo cidda ka dambaysay shacabkii lagu laayay magaalada laascaanood ee xarunta sool si kastaba xaaladda laascaanooda ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd abid waxaana kordhay waxyeelada ka dhalanaysa dagaalka ka socdo gudaha magaaladaasi isla markaasina shacab badan ayaa halkaasi ku dhimanaya ku qaxaya kuna dhaawacmaya dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo xalay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jubbaland loogu geystay magaalada muqdisho dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysan bastoolado ayaa waxaa lagu toogtay allaha u naxariistay xildhibaan isaakh maxamed xasan oo ka tirsan golaha wakiilada jubbaland marxuumkani oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada muqdisho ayaa xiliga la dilayey ka soo baxay masjid ayada oo ay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey dilkiisa sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi dilka ahi dhinaca kale madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo war ka soo saaray dilkani ayaa tacsi u diray ehelkii qaraabadii xildhibaanada baarlamaanka jubbaland iyo guud ahaan shacabka jubbaland geeridii naxtinta laheed ee ku timid allaha u naxariiste xildhibaan <imitantimates> isaak maxamed <imitantimates> xasan oo lagu dilay magaalada muqdisho axmed madoobe ayaa alle ugu bariyey inuu marxuumka ka waraabiyo jannadii fardowso ehelkii iyo guud ahaan shacabka jubbaland ee uu ka baxay ne rabbi samir iyo imaan ha ka siiyo ayuu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanka uu u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa gaar ahaan reer jubbaland isla markaasina lagu xasuusan doono wanaaggiisii dilkii loo geystay xildhibaanka ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandarida ee haatan ka dhacaya magaalada muqdisho oo ay haddana howlgallo ka sameeyaan ciidanka amniga si kastaba kooxda al-shabaab ayaa culays soo saartay caasimadda muqdisho kadib markii lagu jebiyey dagaalada haatan ka socda inta badan gobollada dalka soomaaliya oo ugu horeeya gobolka hiiraan ayaa gebi ahaanba laga soo eryaday ururka khawaariijta al-shabaab لنا عكلا دوق الله سعانود أو وير قاضي سومالي لان يحيي صد أو كسيد درتي دق الله سعانود سومالي لان عبد الرحيم علي إسماعيل أيام مركي أوه الرئيسي كهدلي دقال كاكا مقالة الله سعانود أو قاضي ما ملك أو كتير سنة يوم موسى بيحي عبدي cabdiraxiin oo barbar taagan yihiin xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada laascaanood wuxuuna ku eedeeyey ciidamada somalilan inay xasuuq ba'an ka geysteen goobaha ay ku sugan yihiin shacabka soomaaliyeed waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka in la duqaynayo masaajidadii in la duqaynayo kaalmihii shidaalka iyo guryihii dadka shacabka ahi ay deganaayeen halkan aan taagan nahay waa cusbitaalkii laascaanood madfac baa ku dhacay waxaa ku waxyeeloobay hooyo umul ah xataa masaajidadii ayaa gubanaya ayuu yidhi duqa laascaanood cabdiraxiin cali ismaaciil oo ka tirsanaa maamulkaasi somalilan sidoo kale waxa uu waxbakamajiraan ku tilmaamay sheegashadii somalilan ay ahayd in laascaanood ay ku dagaalamayaan kooxo argagixiso ahi waxaan caalamka u caddaynayaa anigoo ah duqii laascaanood in aan laascaanood argagixiso ka dagaalamaynin waxa dagaalamaya waa shacabkii laascaanood oo naftooda iyo cirdigooda difaacaya xasuuq baa ku socda ayuu yidhi duqa laascaanood ee somalilan duqa laascaanood ee somalilan oo hore u daabacsanaa maamulka muuse biixi cabdi ayaa wuxuu ugu baaqay ciidamada somalilan inay isaga baxaan magaalada laascaanood dagaalka ka socda magaalada laascaanood ayaa galay maalintiisii saddexaad oo xihiir ahay waxaana lagu soo warramaya in uu maanta ku sii fiday jihooyin hor leh halkaas oo ay ku dirirayaan labada dhinac sidoo kale waxaa isasoo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga iminka ku daadanaya gudaha laascaanood dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh moxamuud ayaa gaaray magaalada <minimizing struggled> roma <yet> ee dalkaasi talyaaniga oo ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah oo ku saabsan xoojinta xihiirka soomaliya iyo talyaaniga madaxweynaha oo martikaad ka helay madaxda dalkaasi ayaa kulamo la qaadan doona dhigiisa <Onionisation> dalkaasi sergiyo iyo raisal wasaare melone oo ay ka wada xaajoonayaan kobcinta iskaashiga labada dal xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii ay horay u galeen soomaliya iyo talyaaniga sida ay sheegtay villa somaliya madaxweyne xassan sheikh maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada al-shabaab ayaa madaxda talyaaniga u soo bandhigay dhinacyada ay doonayso dowladda federaalk soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkani looga saarayo dalka soomaaliya ururka arkagixisada al-shabaab labada dal ayaa ka arinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga dhaqaalaha warshadaha iyo waxbarashada iyadoo madaxda iyo diblomasiyiinta ku wehelinaya safarkani madaxweynaha jamhuuriyadda ay la saxiixan doonaan dhiggooda dalkaasi talyaaniga heshiiso iyo afgarad ku qotoma danaha dalkeenna بو قشدة آيات مد وحير تضابط أن مركي او مت كحجين كحوجها هي الدفاع ضد الكاسي مدن أو فيلسو مالي وكل خل ماي مدحوينها الجمهورية دف در الكسو مالي مدحوينها أي وفد دولة دالتلياني جاء أيه كوضع حد لها حوجين تحرير كتاريخ جاء أيه اي وذا كان dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka